wadani madaxda isbahaysiga dhammaan barashada haweenka iyo dhalinyarada waxaan salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan soo qaadanaynaa waa kulli waqti waa iska cariibi waxaan muhiim ah oo ay dhammaan halkan u taagan tahay waxa weeye ma aha xusbi maynu ku soo biirtay ma aha waxaynu ka tashanaynaa aayihii wadanka xusbiga waxaa la ysugu urursadaa oo naga xoojiyaa inaynu ku bedelo oo ku horumarino qarankeenna qarankeennana waxaa horumariyaa hogaamiyi haddaba hogaamiyi waa kuma waxaa jira laba hogaamiye hogaamiye siyaasadeed iyo hogaamiye militari labadaba waa loo baahay laakiin isweydiintu waxa weeye keebaa marba loo baahaya haddii aanu ahayn madaxdii xisbigii kurdiye waa lagaaa waxaan ahaa kulitabeenkii labaad talyadana waxa u ahaa kulitabeenkiis ahaa horta walaaqday soo saareen waxay dhahaa waan keeni iyadoo shuruudada ugu doortay taaslaakiin maanta waxaan caddaynayaa inaan halkan isaga casilay xisbigaan dad waxaa leeyahay gudoomiyenimadii gudoomiyetabeenkii labaad ee xisbiga kurdiye sida markaa ah raggii hogaaminayay in yar haddaan taariikhdii asar ku noqdo waxaa laga yaabaa waqtigii alaaxame cabdilaadin boosaa inuu militari guulaystay markii uu guulaystay waxaa la yidhi waxaynu u baahan nahay siyaasi iyo garab siyaasi inuu asari ku hogaamiyo waxaa la doortay madaxweynaha hadda axmed maxamed maxamuud siilay garabkii siyaasiga ahaa iyo garabkii hubaysnaa ee militari wasdaba socdeen way iskaba socdeen guul bay gaadheen markii uu ka degay axmed maxamed maxamuud siilaayna waxaa jeermaankii masalad la wareegay siyaasi kale isaguna rugcadaa ahaa allah yarxamay cabdiraxmaan cabdilcabd waa siyaasi isaguna ina guriga keenay markii aynu dalku ku guulaysanay maxaa la yidhi haddana siyaasi kale oo weyn allah yarxamay maxamed cabdibraahim cigaal ay naga sii wado halkaa tiisiba iyo la timid madaxweynihii ku xigay daxdiyaan ayaa hogaamiyey haddana waxaa la doortay mar labaad axmed maxamed maxamuud siilaayn maxaanu isdiri adaba ku xigsiiya waxaanu isdiri hogaamiyihii ay iska daa soomaaliya afrikaano codeeyeen oo ingiriiso codeeyeen oo eeshiyaano codeeyeen waa barabsoo dhagta maxamed biixi yoi sirukaadka u wanaagsan ee siyaasiyiinta u waaweynintay halkaa ha ka sii wado oo ha ku sii xigo waxay haytay hogaanka dalka rasiidaho taasi may dhicin hogaamiyaha loo baahan yahay maanta waxay marxaladu dalku maraya waxa weeye aqoonsi xaaladeedu bahan recognition yaa haya recognitionska ilaahay ka sekol states wadamo iyo un ka ayuu yaallaa labadaba axmed maxamed biixi yuunis waa sarkaal kuu sarreeyay soomaaliyeed marka laga reebo cabdixiin caabid faarax ee noqday ee boos ka noqday un ka isagaa idiin garanaya baanu isdiri ilaa kana baanu ka talinaynaaye un ka madaxdiisa niman wasiiradaa safar u raacay wadamada dibadda waxay u yidhaaheen waryaha ninkaanu madaxweyne u doran sidaynu inagu reer burcay u kala naqaan ayuu madaxweyneyaasha dunida u kala yaqaan waxaynu doonaynaa aqoonsi caalamiya madaxweynayaasha afrika iyo eeshiya waxa ugu saxeexay mashaariic ay ku siisay madaxweynayaal badan oo dunida ah oo maaha billions billions isa ku saxeexay kaasaa qaranka maanta wixii loo baahnaa gaarsiinaya baan isnari unfortunately nagagamay dhicin xusbigaanka tusalay hadda waana sii wadan karayna markaa xilalka iyaga hadday tahay guddoomiyaal hadday tahay wasiiro
leadership kaas wanaagsan ee maxay ahaytay aan hoggaamiyuhu way naar caraysnaa hoggaamiye caraysan ama doorto weligaayada ibaa wuxuu yii madaxweynuhu markuu caraysan yahay haddaad garato madaxweyne maa haduu way naarad karan waa runtiisa leadershipkana marka la dhiganayo waa inuu qofku lahaada capacity uu wixii uu diidan yahay ku qarin karo laakiin hadduu marka hore ma cadaysan yahay dee waa lii waa halka reer raaad hadaba leadership style nooca aha xisbigeebaanu ka helay dabeecadaas oo kale waxaa leh guddoomiyaha xisbiga wadani isna golaha wakiilada cabdiraxmaan sifooyinka laga doonayo hogaamiyada waa kaas maantana waxaynu u baahan nahay waa aqoonsi caalamiya muhiimadda koowaad waxa weeye institutionsteeni wey waa adagii yaa la dhiilgelin kara international community yaa madaxweyne la dhiilgelin kara yaa safiir la dhiilgelin kara baahida ugu weyne maanta waa taas taana waxaan ka filaynaa hogaanka xisbiga wadani ee aanu maanta ka mid noqonay waxaan aanu ugu baahan nahay dhalinyarada iyo dadka reer soomaalilanba ilaa xisbiga dhalinyaradu beryahanka loo waxay dhahaan waa maanta halkay ka shido dhalinyaroy halkanay ka shidantay maanta wadani way ka shidantay wadani way ka shidantay aad iyo aad baa mahadsantay ibraahim.